السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامين دمان تين سأود الانتين وحان فرين عن إذن كاي وضع ماي برادا مرسل توم أو ولا الكيسة كل باتيسان مقدشو فرين أو إيسو وكي شي أي أربع إنان الوداد تاس أو أه إن أدقرب استاكتان walaal kan hanuusan oo Soomaal wax lagu qaban waayay oo loo diyaarnay in dibida loo wado qarashaadkii iyo waxyaabihii dhan ayaan ka codsanaa in aad ka saacidid wixii information ah waxaan ilaawadaag doonaa isla muuqaalkan waa qof mustaqbal leh waa qof da'yar sidoo kale waa qof hanuunkiisa aan dareemi karo xaaladan oo walaalkeena ku sugan yahay maalin anay iheysatay oo yaani waan dareemay yaani noloshaasi uu cusub dhibaatada iyo waxyaabaha ay leedahay dhibaatadaas iyo waxyaabaha soo dhan asoon ku fikirin waxaan ka codsanaa in aad u gargaartaan oo aad caawisaan wixii aad ku tiri kartidna insha Allah aad ku tiri kartid insha Allah bedel khayr qaba adigana ilaaha ka siiyo waxaan idinka salaamaa dhamaan walaalaha muslimiinta xaggan waxa jiifo walaalkayga walaalkayga anaga yar oo muddo 2 bilood muddo 3 bilood ku dhaw sariirtan saaran walaalkayga sidadka intooda badan ka warhayaan xabada ku dhacday xabada dhabarka tan kaga soo dhacday meeshan in kaga soo baxday walaalkay muddo 2 bil iyo wax la jiro lugaas ma dhaqaajin karo lugaha ma nuxjin karo isbitaal wal magaalada Muqdisho waa geenay wax waliba waan ku bixinay isbitaaladii dhaqaatiirtii ugu dambeyn waxaanu dhahayn wiilku waa baxsan kartiin wiilkana daawo awoodiina dalka dibadiisa waxaanu tilmaameen Turkiga iyo Hindiya waxaa lagu sheegay qarash aad u badan oo ku baxayo wallahi qarashkii aniga ma awoodo maanta wax waayo dareemi kartaan nin dhalinyaro ah oo aan jeebkiisa wax ku jirin nin dhalinyaro kale oo 20 jir ah guriga ku dhex jiifo oo saxarada jeefka looga qaadayo xanuunka leedahay waa dareemi kartin qof walba Soomaaliyeed qof walba muslimna waxaan ka codsanayaa walaalkayga caafimaadkiisa ma igala shaqeeyo walaalkayga maanta lagu manuuxin karo jeefkaas saxarada looga qaada maanta 20 jir oo jeefka saxarada looga qaada xanuunkeeda leedahay waa dareemi kartaa dhamaantiina dibkaana maanta qof walba ku iimaani karaa dibkaan maanta wallahi inuusan ka bixi karin qof waan garab haysan maanta dadan garab haysanin kama bixi kartid maanta wiil 20 jir sariir ku saaran oo saxarada aad sariirta kaga qaadayso xanuunka leedahay waa dareemi kartaa waxaan ka codsanayaa mar kale inaa walaalkayga arintiisa ila garab gashaan qof walba oo rabo walaalkayga inuu caafimaadkiisa iga qayb qaato wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarka WhatsApp-ka +25 6 0 7 7 7 7 7 WhatsApp-ka assalaamu calaykum iga soo qor damaan qaab walba ay ugu caawin kartid aniga meesha kugu soo qorayo account walba waxa ku soo diri kartaa aniga meesha kugu soo qorayo ninkan walaalkayga waa nin maanta de aad dareemi kartaan mustaqbal leh maanta duu ilaahay cimrigiisa wax badan ka dhiman suud walaalaha muslimiinta waxa leeda walaalaha muslimiinta waxa ka codsanayaa in jiifka iga kiciyaan waxaana walaalkiina dhibana ah sariirtan intaas oo bilood jiifa marka ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha hadaba intaas oo dhan waxa ka xaqabtiraya application ka BC oo aaday ku suurtagelinaya inaad lacag u dirto family-gaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga goobtaada shaqada iyo waliba adigoo safar ah hadaba si aad u isticmaashid BC kala soo daga App Store-ka ama Play Store-ka taleefankaaga adigoo ku qorasid BC Are you ready for this? Yes! Oh my God! Hey! Ed, what's the mission tag in here? Kill ya, kafa this. As I went in a kafa this, I'm going to go to the other one. Wow. So, look at it. Hope for the shaksi this way. Shall I hope you go to the shallow at the door? Mark is good. Yeah, Ed, let me go. يعني ها اصل اسكي انا كيف فايده سنين وانتوا كيف فايده سلام ها لك فايده است مارك يوري مونا نعم 20 سكنه هسه شيك اسكو داي جايز اللي كان
Free Palestine. صح. فلسطين واه. الوقت كيف عاد ماشي سكفاني. أنا عدي وشيجن حتى إيد هذا شكت وبكون أحسن عليك أقم قاديس. عاد أضرب يا. أوكي أمير وحشكتا. هاي سكيا. جاجوس. صح. Oh my God. أمير أكون كده أوفر ماي. منى شيك أديك تنمية أختي أقول لا I'm sorry أيي عيد أضط نصوب راجين دونا هاي One second, I have to. Take it ten, yeah. My. A dick. My. After that, I. Add the colors. Okay. Yeah. I got 10 seconds. Okay. 10 skill master. Miss two, na kagriya. I had to win. Okay, 10 seconds. Okay, 10 master. Okay, hey. Okay. 1, 2, 3. How are? Captain, what? Maybe how are? Katina, do I? Sa. مالك ما الكاليسو وقت يقول هاي هو اقول درست انا اي
كالسوني ميا. ها. نو. أي ساعة تعال. خلب واحد بقى بلا يخوى يقر والله ولا يا أمه ما أشاء لا أسكفون يا أبي أسمع الجال نكريه سعيد أبي يا أمه أوكي 1, 2, 3 تقال هي وصبري جي سعيد مركضة The time is now شيك منا أرمينا شهادة باب بجي بس لينا لا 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 تبتي تبات أمير وادة بلدك وسا أختك وداعي أمير بطاتي صح آه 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 آه. No way لا إله إلا الله السوق خفيفي تن أهي أكو أدمان ما وصوه ده دور بحكو أدوى الله ده لك شك فنانة واد طبعا واب خفيفي ما أقان سأسوق خرمي داس تنال اسكروا مركة إذن كان اسكو دايا او داو داشا أذك تهتن عنون ميا آو واحبا تور شلايا وحايا وين تور والله وحيز دا مكيان قرت اسنافير سأسوق دياري ها خلاص واي خلاص واي ها 1, 2, 3 easy way easy اسكو داي جايز دا هو ميا دا هو اختي هو داي ام سوري امير اذا سو قبان كرتا كمون اسكو داي والله اذا سو قبان كرتا 1 2 3 go كمون كمون يهودني يا يهود صح وسو قبان كرتا سو قبان كرتا دو موري اوكي منك فايت نسكت الدال يعني صازوك تيوا 1 2 3 واكو حماي اكو اد ديارد صح ماي ماي خلطوا اكل صلاه صلاه وقتك وصل واكو وصل ماي وقتك وصل سوري رياض ميان ياردي وقتك وراء أمير هاي come on يا رات ميا أختي أداي عيد مركز وهاي the time is now هاي عيد هاي وصل نفس ده أوكي يا تنسكنا هاي ستة عيد أوكي how I and come on دياري يا دياري دياري ديارت ماي ديار واحد صح oh my god it was close وري 1, 2, 3 كان ما بيحكي لك اختي اكو لا يي كمون امير مستقبل صح واو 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 وحكلي واهسا امير واهسا واهسا دوري وكوتا يا امير يا وكوتا مرت ما جبت مشاك يا انت اسكفت واي مون شيك
أختينا كودا أميرة هني جوين تور لا وتوري جرت ما ها لكن إسكتور هذا 1-2-3 go تور ليو بنكبي تور أخلا شيء قطع آه كسا أختي كودا I'm sorry عيد ده يا عرقنا عيد 1-2-3 ها واي بالكون صح اوه وي نو وي اه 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 كان وحي نو هرتي مد هاد انتو سدون يو مد كلي اميرة لبضة بدا شيكتت وقولي سني بل سمونا وحال روانا شيكتت مدان بعدان صح اوه ماي جاد مد اودم بيسو امير اسيم صح او باي جاد وامي واتساب كاستي ياركيمي اه والله بابا ياركيمي اسمه جفا اي تاغنتاي على كل حال وحاي شيري دونا دبعها عيدة او كفايده سماش وتاغنا ومرك دنبا شحي لو فهمي اه لو فهمي يعني وحو كاناي افر هل كمون اي كانتاي كولم سدا افشان لحتدو سديد بوينتس واو واش خسي امير ادغن واحد كانتاي كولم سدا افشان لحتدو نو باد هل بوينتس اي كوبل سي مون ما شاء الله وانا كفي عنتا ابسولوتلي وحياه اخر aragtida the clear ay ku garneysay oo yaani 3 second 5 second meelas ay ku sheegaysay ana hore u daawo jirtna barnaamijka mise shax aanan fahamsantahay may shax aanan kasto ay fahamsanahay laakiin midna xurufta markay badantay zaad badantay awoodu ma lihi inaan keeno barak maano ku odadeer way way got ke aha ha fofol buqad kan kartaa ilaa xarf waa dheer yaa 20 second waa haysta haa ala kul hal waa game ka ay ku horeysay ee aad badiso yes waxaan ku badisay $25 Wow, amazing! Dad badan oo markhaati cadeen u naqan doontid muqaal kaan ku arki doontaan. Masha Allah. Oo aminsan? Yaani waxyaabaha bixi in la celiyo. Ah, waxa isku goona lagu sii soraa. Oo maray salaaya xifti waxa soo baxay. Ani waxaan ku faraxsanahay Amir horta ku guuleysan because waxa way seema walaa boo hal dhibac leeyeen. Laakiin dadka qaar kood oo rabay inay naga faa'iideystaan, ana ka faa'iideysanaa jiraan. Ee dadka la samayaa. Yeah, triba, triba. Ala kul hal shan iyo labaatan dollar ku guuleysatay. Wow. Thank you. Door game.